premier wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waad diri kartaa si fudud hadda kala soo deg play store-ka premier wallet si aad uga dhowftid garoonka diyaaradaha aadan cadde hore u maray Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus horena uga qaada shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19 ogsoonow shahaadada COVID-19 la antee kama dhoofi kartid dalka si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel-san war kalamaan ay waxa la yiri madax ereego ho muddo dheer bulshada ka maqnaan jirto muraad iyo dan iyo mabaadii cid kale inay meel marshaan maalin iyo habeen ku mashquulsan ba dadka hada mutuhan nuxur kana kam maran ku siimeeynaaye adaa muhiindiso mirta dhaxe kaco murti iyo tix iyo mawjada xigmada dhex maquuraye maxaad oran lahayd waxaan leelaha maalinta gumeysi uu qabsaday meel walba ciidda ee uu maramoreeyay magacyo jansiyay inuu kibir ku maamulo markuu tala ku soo miisay dhalinyaro midowdiyo rag ba mar la soo kacay maskax iyo cilmi ka shadeen mudanayaashiye dariiqoodi marawa hubay murugti hawshiye manfaac male maqarsay qofkii quruux u moodowe waa madidinimo toos ah mar ku daahnayne inaga masuulka luka galiya maankiina halkan maanta joogna bulsho iyo marqaatiye siyaasadi maroor kama baxdiyo waligeed meermeere mataani waxay kala dhisaan maama ubadkeedi bidix midig gargaartaa wanaag lagu macaashay war inaynu kala miirano iniba meel aado shishayihuna oo ina maslaxo waa maqaan xumay musbaaxdi aqoontiina waa lagama maarmaane ayaa maali jiray ayuu xalku marayay dhalinyaro midoobo ka camrugta hawshii war maskaxdi liseen qiyaaniye moogdina walaysan liseen ka moor mooray lamb marado gooni meelan ka suri ino meel liseen ga ruriyo mashari liseen ga biyo liseen fado hata maankin ka shageysiye orana waxaan oran lahaa oro marka talada seegaysid garasho suuleyso adigoo sax iyo man qabaan lagu sawaabay waana saxalka Soomaali helay saan isleeyahay hadii uu garaad suuban jiro samaana doonaayo oo xumaan intii laga saxsiqo laga sii koonaayo ama isamac u yeeshaan wax garad talada uu siiyo 30 sano dagaal soconayay silcma haysteene oo iyagoo sokeeya har galay ma is seegeen Soomaali ya Soomaali bale yaa ku sheegay waraad dambaabii Soomaali Soomaali u male ninki kala saar lahu ninki kala soc wadu ninki sixun u fekero aaday taladii ku sekto sidad mooday samahe war hooy Soomaaliya Soomaali bale Soomaali bale markaad leedahay yaa ka iibi sareeda haday ku warto hadoo salciya dib gaaro samanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali bale war waagi la dhigi jiray Soomaaliya Soomaali bale waagi Soomaaliya Soomaali ahay war waxa kale oo ka tagteen oo maanta taagan hadii saxufka diido haduu saddex qada dharaarood kullaysan dul u soo noqon Soomaaliyana Soomaali bale war gambooso warkaaga waxaan u gartay Soomaaliland waa soo noqonaysa oo darbigay soo taabatay war haba soo noqote meel ay ku soo noqoto ma haysa war abu ahna waxa uu yiri haddaad hogob hala ku raacdiyo haddaad hindhi waalato ma taba anun baa hooyada aryaadhaha abu ahna traawe waxa kale uu yiri ubaxay ubaxay indhaya badanaa kugu soo urure may agoonnimadii aaba kaaga noqdaa muga ninkaan dhahaya anun baa hooyada Soomaaliland xaw u galay xawsa u qabta haliska aamusnaado ama la ooyo afjoog loo maadeega li yiri abu war aadaha dhibaatooyin siyaasadeed dhulkana ku badnaaye xala waxa ay ugu dambeysay maran si gamaayay iyadoo la leeyahay musharaxiinta iyo dawladda federaalka ay waxba isku afgarteen raisul wasaaraha roobran laba dikireeto soo saaro laba gudi uu magacaabay labada gudina madaraakiil yahay oo la yiri waxay baarayaan wixii dhacay 19kii Febraayo midna wuxuu qaban qaabinayaa sidii banaanbaxa soo socda si nabadgelyo ugu dhici lahaa halkaas ay ugu dambeysay bal iyo warama marxala ina soo jeedka kaaga dambeeyay waxaan la yaabay markii shirku soo dhamaaday musharaxiinta iyo dawladdaba waxa uu hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aha ninkii asagoo dheer oo boor dheer sitay 19kii bishii February hoggaaminayay banaanbixii iyo wasiirka amniga Xasan Xundubey oo asagoo dheer oo makrofoon dheer haysta
banaanbaxu waa sharci darro lahaa waxayna hal sheegeen banaanbaxu inuu sharci noqonayo sabtidana dhacayo dawladduna amnigiisa sugayso musharixiintuna ay soo abaabulayaan arriyadaha anigu waxaan la yaabanahay madaxweyne farmaajo madaxtooyada fadhiya banaanbaxa mucaaradka daljirka ku qabsahayaan ciidankii dawladduna ammaankiisa u sugaa guddiyada hawshaas qabanayana waxaa dikareeta ku magacaaba ra'iisul wasaarihii lamadaas arrimood siday isu qabahayso waryaal madaxweynaha toban jeer buu idiin sheegay inuu tanaasulay markaa banaanbaxana waa u tanaasulay warnimiyo horta walaysiin lahaa aa wartiis gurti aaw ma eh laakiin may baa liyaabsanaa galandaan jareed hoob la fiiriy galnyadada anag hoob la fiirina lugdugaag anag war anigu banaanbaxan in la dhaafo la diiday waxaan u fahmay fillada fool ku raagtayaa inay ka fuuqdo loo filaa aryaadhaha banaanbaxu sabdiga u dhaca haa la yiri sida loogu tala galowna u dhaca waxaana maqli jira iyadoo la leeyahay minii aad seexaa diidaana subixiyaan kula suga minii aad seexaa diidaana subixii waa kula suga warroobleyii musharaxiintii hadday heshiiyeen sow banaanbax lagama tanasuli karo war banaanbaxa musharaxiinta keliya ma wadaan maamul goboleedyada intaan lafta gareen ahayn iyo beesha caalamkuba waa kula jirtaa la yidhi xukuumaddii federaalkuna waa ku soo biirtaa la yidhi marka waa ballaaran yahay waaye banaanbaxu hadduu sidaa u ballaaran yahay baarlamaanku ma ansixiyey warnimiyo maysiin lahaa maroodaho beerha gala fuuji malka fiijii kora misaligu usan garuuniinka duubasan ma ee mowqif intoosan edaaya madeeyo bahala banaanbaxo amba maroodi beerha daaqay waxaan maqli jiray qadaadkoo la jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane nina qayla kuma yaaci karo doon qabowsaday war mudaharaadka waa laysku waafaqay waa ta laleeyahay 19kii febraayo mirta dhaca habeenkii madaxweyneyaashii mabdaii xabadeeyey muran waa ka abuurmaya meeshee buu ku dambeeyey haddase yaa ka mas-uula arimad dheera weliba dheegi jiray mugdiga aan la taagaa waxay mudan allaa og war shakigan intaas iska dayso shalay maanta ku ilow sharna khayrka ku ilow warwar maysiine heshiiskii iyo waxa xala ku seexateena laysku afgartay waxaa ka dambaysa dikiraato madaxweyneho sakdii dhexe ka soo baxday madaxtooyada arya warqaddaas ma wasiir dub baa akhriya war xilliga dubba dhawaaqo waraaqaha soo baxa sharciga ma waafaqsan yihiin war waraaqda haddii sakda dhehe wasiir dubba akhriya ama magrabkii wasiir minshaar akhriya warga dawlaha bati u waana sharcigu war allaahu naxariista oday ciise rawo la odhan jiro reer burco ahaa ayaa qolo saamaleyshayo muransani sak dhexe albaabka ku garaaceen markuu inta toosay albaabka ka furayna waxay yidhaahdeen ciise waxaanu doonaynaa inaad noo garnaqdo wuxuuna ugu jawaabay adi rayaal garta masxuur ba marka waa halkiiye dawladdu sakda dhexe warqadahan ay qorayso masxuur ba aryaadaha waxaa la yidhi wareer cawawaa loo waa bariistaahe waraaqahan wiiftada ahe dawladda in waagu u baryaxaa diiday war allaha u naxariistee madaxweyne cabdullaahi yuusuf hadda kahor waxa uu yidhi dadka habeenkii shaqeeyana waa la shaqaynayaa kuwa maalintii shaqeeyana waa la shaqaynayaa aan ku sheege shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay aan maqli jira warwar ma sugtiine markii geel loo heesaa goronyo u heestaane i dhegaysta madaxweynuhu waraaqda uu soo saaray saxiix ma lahayn miya mashaabadiyaa laga ilaawoy war astaanta qaranku shabad ma ilowdee warka naga suga madaxweynuhu afarta bishan isa soo sharixi maa miya uu yidhi taasi gaadhoo laga sugaayey shirka musharaxiintan ka qayb galayaa miyuu yidhi ra'iisul wasaaruhu musharax maaha ma uu yidhi warwarkayga waalina waxdadi ma sheegi karnaana dhegaysta madaxweynuhu madaxda maamul goboleedyada afarta bisha ay isu yimaadeen uu yidhi tartiga haddaa ay sheegsheegaydeenna maahane waa khamiista jimcahana go'aan heshiis lagu yahaa soo baxayaa la yidhi oo shirku waa hal maalin qorshuhuna wuxuu yahaa wixii jimco ka dambeeya in doorashada hore loo galo war midowga musharaxiinta waraaqay soo saareen waxay ku sheegeen waraaqda xala madaxweynuhu soo saaray sakdii dhexe waxaa lagu carqladaynayaabay yidhaahdeen is-afgaradkii dhex maray xukuumadda iyo midowga musharaxiinta wuxuuna warqadda ku beegay bay yidhaahdeen afarta bisha oo labada dhinac u ballansanaayeen shir wari adiga iyo kii ka horreeyaba laba qaran dumisaatiin madaxweynena wax ma carqaladeeye waxbuu dhisaa dalkana asagaa madax ka dikireetadu soo saaraana waa sharci walaalayaal soo dhawaada albaabkayga waa idiin furan yahay haryaanaha waxaa la yidhi albaab furan lama galee qalbi furanaa la galaa warwar maysiina beesha caalamku waxay dhaheen waxaan soo dhawaynaynaa wadahadallada musharaxiinta iyo xukuumadda arnaga tag wax kalaanu qabaayo waa beesha lixaad waxaad sheegayse war ma annagaaba salaadiin kale leh war maraykanka wuxuu yidhi taraanna waagaba soo taagan yahay waa suldaan geedigaaba uu safiirkii maraykanka wuxuu yidhi waktigu waa cararayaa waa in si deg deg ah madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada
ay u kulmaan una qaadaan tilaabada saxda doorashadan ay dhaqso qabtaan aryana saaxib qey abdullana waxa uu yiri oo dibka nin geesta yaa daaye ninkii ka dhunta waa dabcaal dibka nin geesta yaa daaye ninkii ka dhunta waa dabcaal haye war abdullah boo xuseen oo faraxna wuxuu hore u yiri deego danteeni aniga dantaalo ruux se dhaawac geysto dhayaya malite ruux talaadu dhaftana dhaxaanu aragne gabooso adin waliba ku tabtay dheel ma joogte dhab dhab u fiirso dhab dhab u fiirso weliga warwar mayseen madaxweynaha puntland saciidane wuxuu yiri siyaasadda soomaaliya way adag tahay in laga shaqeeyo sababtoo ah nidaam ma lahan war nin gabiye wuxuu yiri siyaasadaha jira iyo murtidu ma aha saaxiib suugaan maxbuusay rabaan inaad samaysaa war saciidane wuxuu kaloo yiri markii la dilay maamulihii shirkadda db wall ee magaalada boosaaso wixii ka dambeeyey shirkadda dubai ayaa laga maamulayay belihii u dambeeyeyna shaqadan ka joojinay war maanta abwaanada soomaaliyeed iyo bahda fanko dhanba tacsiba u taalla allahu naxariista waxaana xalay xijaabtay abwaan cabdikariin shire xuseen sandheere aryaanaha abwaan sandheere waxaa lagu xusuustaa qalalaasa dagaalba loo qiirdayayaa qaymihii nolosha la qasaarinayaa qalad baa qalad lagu saxayaa abwaan cabdikariin allaha naxariista weli kale laka xusuusday sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhacay maxaa dhimane sugtaan dharbaaxa mayaad rabtaan warana waxaan ku xusuustaa allah u naxariiste shariifow caalankeenna xidigta shanta geesli dhaxda looga shabeeyo warabwana sandheera allah u naxariiste guud ahaan adduunyada naflaha saaran guradeeda qofba gaarkii how noqota iyo taymo gooniya geeridu xaq bayo ma jiro ruux la gees marine inta guule uumoo dhan waa wada go'ayaane sakaraadka gudub oo adduun waa ka geediyay allah ayow halkan geyna waa guri rumaadkiiye godka iyo su'aalaha qabrina waa gad aan sugiye garansii jawaabaha adan garab u baahnayne aamiin war allah u naxariista waxaa kaloo xalay la xusay abwaan cabdulla raaga taraawiil dadkii ka qaybgalayna waxaa ka mid ahaa abwaan maxamed aadan dacar abwaan cabdiraxiin helowla gallayd xasan shiribmaal bashiir cali xuseen rofesor cali jamcaale axmed qoraasiciid jaame xuseen iyo wariye aamine muuse weheliye waxaa kaloo goobjoog ahaa marwadii abwaan cabdulla raaga ka dhintay madiine maxamuud fadhiye war xalay barnaamijkay qabatay xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee abwaan faarax shuuriye waxaa inay ka soo qayb galeen laga sugaayo ka maqnaaday oday cabdulla iyo maryan mursal ciise aryaadhaha abwaan bashiir maxamed xirsi haddii cillad farta ma dhacdo xataa dadka ma dacweynha warajashii dhammaataa ifka joogi mayse waxaa magaalada gaalkacyo lagu dilay wariye jamaal faarax aadan hadda isagana allah u naxariisto war allah u naxariista wariye jamaal oo hadda ka hor magaalada gaalkacyo kula hadlaya madaxweynihii puntland cabdiweligaas wuxuu yidhi madaxweyne dadkaanu been ay ku sheegeene waxa ciidan gaalkacyo jooga waxay wax ka qaban laayihiin shabaab oo aan unug dhammayn warintii dhimatay inta la xusaba allah u naxariiste inta nool haddan u baahane waxaa la yidhi adduunya siima ahaato kollay wayska ayaamo aakhiraa ka dambayse wixii uunka dhibaayiya markii aanfa timaado ilaah baa la baryaa afkana waa la xirtaaye sida aad ogtihiin fayras aad u ballaarana dunidoo dhan asiibae is-ilaalsha bulshoy aryaa guurow karoona dadka waa ka wacyigelaya hoostaadna kala soo gelaya miya waryaa aduu maa ka fogaatid waa gafuurkana duubdaa hal mitirna isu jirtada waryaa dhaha doorasho iyo bannaanbax iyo dikireeta miyaad ku jiraysaan weligiin waraashan gaara adalna karoonan ku sheegne waryaada dan diina garta ilaahay karoonaha naga qarqaade warshaa iga daadin wariya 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 wariya